السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلمتي وعن أو ناكسن ما نخرج بدن أهد بانو عافمات خبانيك إيه أنت عن كوار خواري رهيجا أذن أنا وحن رجيني يا إن سيدي دو أكلات وعافمات خبطه ميلو البواتشو تو أذن إيه ريرا حاجة أنتو با أنت حنوسن وحن لين هاي إيه بها عافيو وعشر كان إن سيدحات إيه شاكدين شاكدين إتحانها هيد إيه لما قاعد بحذي داكنس أوف سورو mugdigi murugada mugdigi murugada marka la yiraahdo maadaama mugdigoodu ay ku jileyso amoolanimo waa mugdi haddana muruga jirto oo ah qofkii ay daneynaysay inay aragto ayaysan arkaynin markay indhaha ay hesho ugu horeynta waxaan jeclahay dadka fikirkoodu saliimka yahay aadna taageerada buuxda ugu haya ustaas tsunami safka ustaas tsunamina ku jira aynan u mahadceliyo inta muuqaalkan qaybta labaad laygta saartay ahdaan ugu mahadcelinaya inta kale hadda nagu soo biiras iyaguna waan rajaynayaa in muuqaalkeena saddexaad ee laag saari doonaan inta ka soo hadashay baan jeclahay marka inaan laba hal ka soo qabto oo aan u mahadceliyo dabcan waxaan jeclahay marka inaan xoogaa soo yara weyneeyo maadaama aragga yaraanayo haddii si aan loo dhigo offers dadka muuqaalada comentiga kasoo bixiyey waxaa ka mid ah ninka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Huskayare, wuxuu yiri first I say to you thank you very much. I have seen your beautiful lessons. I very interested in these stories, teacher. Please more us. Wuxuu yiri marka aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ugu horeys waxaan ku leeyahay mahadsanid. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waan arkay buu yiri casharadaada quruxda badan. Aad baan u xuseeyaa sheekadani, sheekooyinkani. Macalin inoo soo baday. Thank you, Sadi. Adinkoo arkay ayaa waxaan leeyahay like. Waan la riyaaqay hadalkaaga. Thanks, Sadi. Maxamed Cali ayaa isagana kasii dambeeyey oo yiri masha allah sa tsunami keep going maxamed isagana waxaan leeyahay adinkoo arkaya thank you moha waayahay dhammaan haddii aad marka ay kugu cusub oo markaan muuqaalkaaga ugu horreeyay u yahay aad naga daawanayso fadlan commentiga kusoo darso si aan cashar kale kugu soo qaadano waayahay haddii qeybta hoos aan usii daadego waxaan jeclahay marka inaan soo qabto waayahay markaa waxaan jeclaan soo qabto ama aan u mahadceliyo ana moha ayaa ugu qoran profilka wiiligoor wuxuu yahay waan mahadcelinayaa wuxuu leeyahay maasha allah saat waan kaaga mahadcelinayaa casharada quruxda badan halkaa inagu sii hi my name is canab ayaa leedahay canab thank you waxaan leeyahay ustaad adinka ujeedaya waxaan adinka arkayaan leeyahay insha allah canab thank you akasar waayahay dhammaan inta muuqaalka kulanka dambe muuqaalkan saddexaad kulanka aygan commenti kasoo dhiibata insha allah sidoo oo kale ayaan u xusi doonaa thank you akasar daahir dimo asigana wuxuu yahay saasinaan I'm same to you keep going waxaan leeyahay thank you like ayaan u saaray cala deeq official oo ahna aad igala socda casharada youtube-ka iyo facebook asna wuxuu leeyahay maasha allah teacher aad aad u mahadsan tahay sida aad u jeceshahay horumarinta ardada soomaaliyeed cala deeq asigana waxaan leeyahay love you jeclahay thank you to maxamed xasan asalaamu calaykum akram waa ku salaamay adoo raali ah inoo wuxuu yidhi markaa soo ma fiicna in laba cashir inaad akhrisid waa maxamed xasan thank you ustaadi waqtiga xoogaa iska yara adag we try isku dayna insha allah thank you maxamed cumar nin aad iyo aad uga xarna casharada weliba waagii maagtaayo onlineka youtube xataa si online usoo geli jiray maxamed cumar wuxuu leeyahay shukran ustaadi waxaan ku leeyahay shukran to ustaadi thank you farax maxamed yuusuf qorax asagana wuxuu leeyahay maasha allah teacher thank you adigana I like you cabshiid maxamed wuxuu leeyahay thank you raxma cabdullaahi maxamed ayadan waxaan filayaa in muuqaalka horna ay comment kasoo baxsatay waxaan leeyahay adigana thank you and like it too big lion profilka big lion asagana maalmahan dambe aad buu comment soo bixiyaa inkastoo aan garan karin wiili gabar wuxuu yahay maasha allah ustaad khaali ilaah ha ku sharfo sidoo kale adigana ayaan u qorayaa qofka sidoo kale adigana ustaad marka
ويهي سدام كي one of my lovely students سنعو لي keep going سدام love you اسماعيل عبد الله هذيك انا لايك يو درمان يري هذيك انا حنقول ما شاء الله سير ثانك يو اوكي عشر كان ايه قدقال دورنا انت كومنتي كسوت ديوتا عشر كان حيا عشر كان دانا خرنينا ان شاء الله يقونا وان اسو مهات ايلين دورنا واي حي شاكريني وحينو مريسا نينك سي كي اها او قوادي ما اركتايو مقع يدي اشاكتا لكن اساقا مقع ايسا ان اشاقين ماشي بانو كوادينا مالين تحيكتين مقع موسا اشاقين قوادي واسكتاقي maalin ka sidaxaad marka CK wuxuu soo gaday ul oo ay ku taagsato maadaama ay amoola tahay ushi wuxuu soo gaday amoolayaasha ushi buu u keenay marka ushi koysi u dhiibay koysi ya kayla u dhiibay marka markaas ay kayla waxay leedahay this midani is beautiful khuruh weeyaan this ushani is beautiful khuruh waa leedahay waxana koysi markaas uu leeyahay yes haa way khuruh badan tahay marka CK meeshu taagan yahay laakiin iyada ma arki karto mana oga kayla waxay tiri but laakiin how did you get better house deba did you adiga get aad ku heshay this ushani aad ku heshay who keba gave CA or it usha CEO to you adiga ku siiyay usha yaa ku siiyay but how did you get this who gave it to you yaa ku siiyay usha markaas uu koysu wuxuu yiri uncle say uncle say laba hadal moqta iyagu waa key waa african waa say dhahay uncle sir muda waxa isiiyay adeer mudana ayaa isiiyay magaciisna yani ma sheegay isagu xogaa yara fiirinaya kadib wuxuu leeyahay aamus oo aanu u baaqaya markaas uu aamus uu leeyahay uncle sir ninki mudanaha ahaa baa isiiyay leeyahay kale waxa la leeyahay sir mudanaha a where halkee ba did adiga did you adiga meet at la kula kulanto him mudanaha aad kula kulantay halkee baad kula kulantay leedahay markaas wuxuu leeyahay koysi I met one la kulmo him isagaan la kulmay along the road waxaan kula kulmay dhinaca wadada jabka ah ayaan kula kulmay wadada jabka ahayd baal dhahaa road markaas waxa leedahay so where is he now hadda aaway mudanaha mudanaha hadda isaga aaway inta ka bilaaban doontaa sheekada koysi CK buu fiirinayaa waa loo baaqay waxaa leeyahay ha sheegin markaas wuxuu leeyahay he has gone meesha hadda ku warra waan sharaxan filayaa ismiya mise has waay sababtoo is marka la soo gaabiyana s keliya loo qoraa hasna waxaa loo qoraa s keliya tan marka ma isba mise waa has waa has maxaa cadeena sidee lagu kala fahmayaa is markay tahay verbka present ah ama verb ing waay verb ing waay ama noun aa dhacaya marka hadii has ay tahayna verbka basna khanaaya wali verb 3 buu khanaaya he has gone wuu tagay he has gone mudanaha wuu tagay oo wuu kharinayaa marka meeshuna jooga markaas ay kayla fashilmaysaa oo war kale soo dhiibaysa maadaama aysan arkayn aysan ogeyn markaas waxa la so marka so waa iska hadal la qabsi oo adoo dhahay oo kala waa so better kuisi kuisi yo how does the sir look like balada mudanaha siduu u ekeyahay mudanaha sidee u ekeyahay is he tall ma dheer yahay is he short ma gaawin yahay is he handsome ma qurux badan yahay meeshaan diida lama akhrinayo is he handsome handsome ma qurux badan yahay leedahay markuis uu yara aamusaya maadaama CK meesha uu taagan yahay markaas wuxuu leeyahay waxa leedahay crazy talk now hadal balada crazy koysiyo ma hadashid okay balada waayahay warka ugu daran ay sameynaysa waxay tahay waxay leedahay ma u malaynaysaa inuu mudanaha jecel yahay koysi koysiyo do you adiga thinking ma u malaynaysaa ama ma kula tahay the sir mudanaha likes inuu ka helo mi aniga uu iga helo war ma kula tahay inuu ninka aniga u jecel yahay balada ma ninka ay leedahayna meeshu taagan yahay markaas wuxuu leeyahay stranger isagii weeyaan oo wili magaci ma uusan u sheegin yes I like you buu yidhi marka meeshay kaga bilaabmatay haa waan ku jecelahay uu yidhi jecelkaa marka meel dheer looma marinba nambarkaaga isii awoota iyo mala gali macnaha si fudada loo helay yacni yes I like you haa waan ku jecelahay waan ku jecelahay uu yidhi marka kaftanka mangabia waxaa ka mid ahaa 30 sano gaaro 30 sano adoo jira nambarkeyga yaa kusoo siiyey magaalada ku hay yacni waa laga tegay qof number in loo diido iyo nambarkeyga yaa kusoo siiyey iyo waxaa waa laga tegay
هذه خوفك نمبر كأساسه الداسة مية إنه كعنويه نمبر كيا كسي معنى هذا ما هو كجعل هاي نمبر كيا كسي معنى هذا ما هي صوع أو كجعل هاي واسكاف وجنو يعني وياها yes I like you ولا مركا كيل مركا في قصة لسوي بود واحد ترى آه بيتري الله oh my god oh my god الله إلهي يجيو crazy you didn't tell me the sun was here ولا هاي كويسي كويسي يو يو أذيعن كويسي did not tell ما أذن شيءين مي أنيق ما إيه شيءين the sir مظنها was إنه أها أم أوجوري هي هل كان أوجوري ما أذن إيه شيءين أو صحه مو أصلا أشيءين مركب ماشي بيكون فشل أنت أرنتا سي كين ماشي وجانس كهلاي كدي بروح كويرة وكجع على هاي مركب ورك المالك جلده أنا بقى it's okay it's okay it's okay مركب حيره واسك عادي واسك عادي هذي ويدني سأ مركز على هذا كيلا but sir لكن مظنين why did you get this for me بيتر ما حد يقول كان تيمد داني مركز سؤالي بيدني سأ وحي على هذا هاي وشان ما حد يقول كان تي مركز سترينجا سو قلتي يا طوري بابا لقلو جداه وحولي هاي طوري وحولي هاي واي وحولي يا مركز ولي well هجاك I thought waxan maleeyay buu leeyahay the other one mid hore oo adiga aad haysatay was old in a duug naxatay you know marku ala qabsi marka I thought waxan maleeyay you need a new one ina u baahan tahay mid cusub aan maleeyay wiil sidee waas bojana ya macnaa waas difaaca ya marka culaya ina mid cusub u baahan tahay oo maleeynaayay tii horena inay ka duqowday bay ila ekaatay kayla waxa la dhaa sir please fadlan can I offer you makukena something to drink waxaad cabtid makukena can I offer you something to drink waxaad cabtid makukena stranger oo atori ah wuxuu leeyahay no it's okay dibaato ma lahan I don't want anything waxaan uma baahnaa drink aan cabo right now hada I am a little busy wa yara mashquul sanahay little busy wa yara mashquul sanahay kayla waxa leedahay sir mudane you adiga didn't tell ma aadan sheegin oo mi aniga ma ii sheegin you anay magacaaga ma aadan ii sheegin bay leedahay stranger markaas wuxuu leeyahay oh allah sorry wan ka xumahay buu yiri my name is ck magacayga waxa la dhahaa ck marka meesha waxay maraysaa inuu dhahay wan ku jeclahay I like you ul u keenay وشي ودفاعي مركز سؤالش لو يديه مجعيسين لو يديه وسيكي كشيء مركز سو حال هذا هاي okay سيكي has no meaning sir سيكي وح معنى أهملها نمضنا بالله هاي سيكي يعني محن كتلنا أنا مجع ما لا بحرف واي سيكي معنى ملها وح معنى ما حن بارسنا لله سيكي مركز سو حوليا all my friends all the man my friend الساحب هذا call وحي وعانو مي أنيق أيق وعان CK bay ugu wacan buuleeyaa marka soo staadraadeeda it's all right dibaato ma lahan buuleeyaa if you call me CK hadaa CK igu wacdo wax dibaato ah ma lahan oo magacan hadhow CK gaan aan xitaa wax badan buu badbaadinaya hadhow oo saaxiibkii soo bixi doona CK mu u yaqaan oo jaal ugu yaqaan marka hadhow magacan uu bedelanaya CK uu ka tagaya markii yacni uu guri ku soo laabto weeyaan waa arin xasaasi ah markay aado markaas wuxuu leeyahay marka you are beautiful baa qurux badan tahay baa qurux badan tahay you know wala qabsi and you have a beautiful smile too wuxuu leeyahay sidoo kale waxa leedahay goola cadeen qurux badan and I am crazy about waxaan ku wareereey buu yiri those dimples dankasi dibicda leh macnaa dimple waxa la dhahaa daanka duleela dadka markay qaslayaan daankooda duleelka dulaasha yeelata ah waxa la hadin dimples xuleya I am crazy about those dimples waxaan markaas wuxuu leeyahay waxaan aad u la riyaaqay waxaan aad ugu wareereey buu yiri yacnaha een dhabanka duleela I am arawan waan ku wareereey aad baan u la riyaaqay aad baan u la riyaaqay buu leeyahay meesha waxaan ka ogaadeyna in de mararka qaar kii loo baahan yahay de in gabadhu ama odayga ugu tuurtin la rabo de oo aad dhahdo warniyo waa qurux badan tahay ني وافي عنتا ني وافي عنتا ان اد هذا الربا غودي اد لو حبا يعني امان او لو حبا خروح بدن افك سو قوانيسا
ishana laga arki karaa rabaa moogta gabadh ay ku qanci karto aad tiraahdo ama adina wiilku ku qanci karo. Markaasay waxay leedahay, sir mudane, you are flattering me, waad igu ciyaaraysaa bay leedahay. And I am sure waan huwa bay leedahay, you are exaggerating it, waad buunbuuninaysaa. You are exaggerating it, waad buunbuuninaysaa bay leedahay, waan ogahay. CK wuxuu yidhi, maybe waa laga yaabaa, but I am not exaggerating really, ma buunbuuninayo. I think you are really really beautiful. Waxay ila tahay inaad si aad iyo aad iyo aad u qurux badan tahay. Kayla waxay leedahay, thank you very much sir, aada umahadsan tahay mudane. CK markaasuu wuxuu leeyahay, you welcome, adigaa mudan, take care of yourself, iska fikir buu leeyahay, naftaada daryeel, iska fikir, take care of yourself, macnaha is ilaali, taxadir, take care of yourself, taxadir. Marka meeshaan waxaa noogu soo korortay casharkan oo noogu cusub, isbarashadii inay toostay laba ninka CK ahaa inuu labadoo ammaan gabadhii ku tuuray, gabadhii ugu dambeyntii ay qaadatay lasoo dhaweeyey, markaana ay marayso iska taxadir, macnaha meesha way sii, markaan way sii dhawaatay arrinta oo I like you way kasii horeysa, waan ku jeclahay. Marka had jeceylkoodii meeshaanu ka bilowday, markuu jeceylkan meeshaan ka bilowdo, bahasha way isii fahmi doonaan, wuxuu u ballan qaadi doonaa inuu indhaha u fiiqayo, indhihii markay dhawaadaanna waxaa la isku fahmi doonaa in laisguursado haddii indhaha ay u fiiqmaan oo indhaha loo fiiqo, balse indhihii oo mishin ayadoo ku jirta ayaa ninka CK ahaa dadaashu dafaysa ama shil xun galaya. Kadib shilkiina waxaa waaye nin kaloo saaxiibkiis ahaa meesha ka soo baxayo, muddo dheer ay ku qaadanaysaa CK inuu soo laabto. Arooskii ama qofti ninka saaxiibkiis ahaa iyo gabadhii jeceylkiisa ahayd oo isfahmay ayuu ninkan soo laabanayaa. Marka meeshay ka kharibmaysaa bahasha, faraanti gelisku kusoo aadayaa weliba, saaxiibka oo faraanti u gelinaya saaxiibada ayay naqanaysaa. Marka the end, thank you for your watching, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Casharkana casharkii, wabillahi tawfiiq, waxaan soo dhaweynayaa dhammaan wixii comment ah. Waxaan rajaynayaa sida ninkaa uu idin leeyahay, thank you, in adigana aada u taawato like-ta aada ku salaamo, thank you, wabillahi tawfiiq.